بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود الكوس ودوادا وروحي ذلك إذا بدأ نجس وجاري واتكدا ونيسان تيفيج عالمي جاي سمني سبحان وركيد إن كجيمان يا حرنتي سما قال هذا مقدشو وركوا حيدين آخرنا يا أنيق عبد القادر المعن عبد الله قد بدأ وركا كدا وندون تانا وحكم ذا gudoomiyaha aqalka sare ee dalka mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa siyaasiin ku eedeeyay inay horinayaan dagaalka ka dhacaya deegaanka Dhuumay ee koonfurta gobolka Sool. Baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga doodeen sharciga mihnadlayaasha caafimaadka dalka. Madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maalinta geesiyaasha Soomaaliland u soo halgamay ilaa waqtigii daraawiishta u asteeyay inay noqoto 17ka bisha Oktoobar ee sanad waliba. Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa xariga ka jaray kayd biyood cusub oo laga hirgeliyey duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u diray meelaha walaalaha ee ku diriraya gobolka Sool. Kulan looga hadlayay sharciga doorashooyinka dalkeena Soomaaliya ayaa maalintii labaad waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho. Daawadeen intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoona. Imikana u diyaar garooba warkiyo fidsan.